Maraykanka ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanada Jubbaland. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo xasaradaha ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka xun yahay xiisadaha ka taagan gobolka oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay. Sidoo kale, Maraykanka ayaa dhinacyadii shalay ku dagaalamay degmada Baladxaawo ee iyo sidoo kale deegaanada xuduudda ee ku dhow degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ugu baaqay in ay ka hortagaan dagaal kale oo halkaasi ka qarxa. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka Soomaaliya ayaa dhanka kale ciidamadii ku dagaalamay xuduudda Soomaaliya iyo degmada Baladxaawo ugu baaqay in ay u turaan dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku dhaqan. Dagaal khasaare geystay ayaa shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Kenya ka dhacay duleedka degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi ayaa ka dambeeyay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Jubbaland, kaas oo ka dhashay doorashadii lagu qabtay Kismaayo oo mar kale uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madobe, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u duruurtay natiijooyinkii ka soo baxay doorashadaasi. Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale oo khasaare geysta uu halkaasi ka dilaaco, iyadoo dowladda Kenya ay boliis badan keentay xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana soconaya dadaallo nabadeed oo dowladda Kenya ay uga hortageyso in mar kale dagaalka ka socda gobolka Gedo ay saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale midka gaadiidka ee degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shaaciyey in uu dardar gelinayo dib u heshiisiinta Galmudug. Wariyaha Shabeelle oo soo warrama Gaalkacyo Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa ina soo gaarsiiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaar iyo Qoorqoor ayaa shaaciyey in muddadii koobnaad ee uu hayay xilka madaxweynaha Galmudug inay ku guuleysteen arrimaha dib u heshiisiinta, islamarkaasna ay sii dardar geli doonaan. Axmed Cabdi Kaar iyo Qoorqoor ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Galmudug inay la shaqeeyaan maamulkooda, isla markaasna laga rab istaago si looga wada shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug. Muddadii bisha ahayd sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay, waxaan ka shaqeynaynay howlihii Galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal, oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isudoorida, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanaasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado. Hadalkan ayuu ka sheegay Axmed Cabdi Kaar iyo Qoorqoor munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug. Shacabka Muqdisho ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, baaqna waxay u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyeena Sakriye Axmed Museeh ayaa dhammaystiraya. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo aan la dhexqaadnay mikrofoonka Shabeelle ayaa si weyn uga dhiidhiyey faragelin la sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Dadkan oo aragtidooda ka dhiibanayay saameyn la sheegay in ciidamada Kenya ay ku lahaayeen dagaal shalay magaalada Baladxaawo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in Kenya ay duqeymo ka geysato gudaha dalka, waxayna ugu baaqeen in ay faraha kala baxdo arrimaha dalka Soomaaliya. Iyadoo geesta kale, bulshada ku nool Muqdisho ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland ee sabay gacanka hadalka lagu xaliyo wada hadal oo ay isku soo dhawaansho ka sameeyaan ismuriwaaga siyaasadeed ee ka dhexalosan. Waxaan kaleeyahay ciidamada Jubbaland waa ciidamada Soomaaliyeed, cudur iyo dareen iyo dareen mid oomaar waa maamul goboleed, waa la isqabanaya siyaasadda, in la isqabtaan dhib maahan, laakiin markay xalka hay asaga kala joogto ciidanka Soomaaliya waa sumid meel joogada, saasaan leeyahay. Xamidoobeen
dagaal galaan haystay ha laga baxnay kanaalka gobolkaan iyo caawi xagay inta la joojiyo horta marka horeysa anuu kenya iska difaacno anuu ka qabsanno dalkeen anuu xorayno anuu waxa tusno markaas ka bacdi aan ka wada hadalla annaga maamul goboleedeena goboleedeen iyo dalkeen markaas kadib aan ka wada hadalla laakiin soomaaliya dowladda maxaa cabdulla farmaajo hogaamiyo waxaa iyada marka hore looga baahan yahay dib heshiisiin dalkan waxay soo mar dhibaatooyin dagaal qabiilo dhibaata soo martay marka hore waa inuu la heshiyaa axmedoobe maa inuu ciidan u adeegsado marka hore waa inuu axmedoobe la heshiyaa soomaaliya wada jira war dadka jubbaland degan hadday ku qanacsayiin dowladdan soomaaliya kenya hal maalin ayagaa iska saari kara annagoo u tegina iska saari kara dagaalkii shalay buulaxaw ka dhacay horta waa nasiib darro laba nin oo shalay isku qadiyado maanta iska soo horjeesan waa ayaan darro labada dhinacba waa aqaan waa taasna meeshaan ooga bax waxaan soo arag kenya war kenya waa laga cabaada waanu laga cabaada meel eberon waxba jirin baan ka cabaadnaa soomaaliya haddan kenya wax naga haystaay waa waxaan waxba ah maanta soomaaliya saddex kunoo wiin haddii lagu sii daayo nairobi annagu way soo qaadi karna nin baan ahay anigu shaqsi ahaanteeda runta waxaan ka sheegi magaalada gaadrisa iyo mandheere inta u dhexeyso 3,000 oo wiil haddaan gacanta ku dhigo 48 ay u qaadato darajadeydu waa xaaraan kenya ayaa gudaha soomaaliya waxaa ka jooga kumanaan ka mid ah ciidamadeeda kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika ee amisom waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray khilaafaadyo ka dhexaloosna dowladaha soomaaliya iyo kenya xilli soomaaliya ay sheegtay in kenya ay farigelin ku hayso gudaha dalka balse kenya ay beenisay qaramada midoobey ayaa sheegtay in malaayiin ruux ay ku barakaceen colaadda gobolka gedo mar kale waxayna waramayaa wariyeena mahad maxamed cabdulle war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan qaramada midoobey ee oja ayaa lagu sheegay in dad gaaraya malaayiin ruux ay barakiciyeen dhaqdhaqyada ciidan ee ka jira gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan qaramada midoobey ee oja ayaa lagu xusay in tan iyo horaantii bishii lasoo dhaafay ee febraayo ay kumanaan qoysas ka barakaceen deegaanada iyo degmooyinka gobolka gedo ee maamulka jubbaland madaxa isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan qaramada midoobey aadam abdulmowla ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo walba oo looga hortagayo in dhibaato isoo gaarto dadka shacabka ah ee gobolka gedo qoraalka ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan qaramada midoobey ee oja ayaa lagu sheegay in qoysas gaaraya 2.6 milyan ay ku barakaceen xiisadaha ka taagan gobolka gedo ee maamulka jubbaland warka ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan qaramada midoobey ee oja ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii dagaal xoogan uu qeybo ka mid ah gobolka gedo iyo sidoo kale xuduudda soomaaliya uu ku dhex maray ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa jubbaland oo garab ka heliyay ciidamada dowladda soomaaliya ee ka howlgala gobolka gedo dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay qorshaha looga hortagayo cudurka coronavirus wariyeena onkood aadanaya warbixintan inuu diyaariye waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay sii looga hortagi lahaa islamarkaana looga qayb qaadan lahaa bulshada soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa cudurka halista ee coronaviruska oo kusii faafayay dunida wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya oo kulankan soo qabanqaabisay ayaa bulshada soomaaliya ugu baaqday inay taxadar dhinaca caafimaadka ay ka muujiyaan koronahan caalamka cabsida badan ku abuuray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka doctor cabdulaahi xaashe ayaa xusay in qof walba oo soomaaliya looga fadhiyay inuu ka qayb qaato sidii looga hortagi lahaa cudurkan oo ah mid halistiisa wata waxa muhiimka waxaa waaye xaggee wax la gaarsiinayaa waddanka meelo badana laga soo galaa inta badan diyaaradaha laska fiirshaa waxaan siinin sheegay dalka xuduudo badan uu leeyahay waa waajib xataa dadka tuulooyinka jooga doomaha u tagaan in warka la gaarsiiyo leanno doomahaas iyaga ah wadamo badan oo dhibka laga soo sheegay ayaa dad soo raacaan kana shaqeeyaan xaafuun tag rees camboni tag meel walbo cirif kastoo dalka ku yaalla doonyahaas waa tagaan wadamadan hadda wax laga sheegay in qaarkood ka yimaada in ummadda la gaarsiiyo marka oo la yidhaahdo doon ilaa waqtigaas waqti dhow ka timid dalkaas iyse inii soo gelin badda haddii rabtaa fadhido dhaqaalaha qofka soo kartay oo ganacsadaha soo rartay waa ognahay dhibma soo gaarayo waa ognahay waana ka cunna laakiin dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ayay tahay inay kala doorato dhib la dhowr qof ku siman oo xoogaa ganacsadaha lacag ka dhuntay iyo ummadda in la badbaadiyo waxaa weeye arrin loo baahan yahay in laisu miisaamo waxaan rabaa inaan ku adkeeyo saxaafadda inay sida hadda raggii iga horreeyay ay sheegeenna waxyaalaha kutrikuteentaale si looga fogaado wasaaraddu website bay leedahay
dadkii laga xiriiray telefoonadii baa ku yaalla, dadkii la xiriiray baa ku yaalla. Wixii uu loo sheego inay iska hubiyaan keliya, wixii danni ku jiro inay weydiiyaan. Hadday rabaan inay yiraahdaan war maxaa cusub, saxaafaddu xaq bay leedahay. Ma ahan keliya taas, weliba korona keliya maahan, saxaafaddu waxay xaq u leedahay. Wasaaradda caafimaadku meesha wax marsiinaysa inay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Yuusuf Fawziye Abiikar Nuur ayaa hoosta ka xariiqday in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan sidii berri iyo badba looga hortagi lahaa in cudurkan uu ku soo faafo Soomaaliya. Wuu kala qaadi karaa xitaa kubarada idin sharxi doonto ay aad u sahlan tahay, laakiin ka hortagga waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay inaanu cudurkii aan qofkii kale u gudbin. waxaan la xiriirnaa oo aada mas-uul uga technical advice iyo qalab iyo nasiisan hay-adda WHO si dhow. Region ay leedahay, regionka Soomaaliya ay ka tirsan tahay oo la yiraahdo EMRO, Eastern iyo Mediterranean and countries, oo annaga aan ka mid nahay, ilaa iyo shalay 12 dal ayuu saameeyey. Yemen shalaan maqalnay. Yemen waa dooniyeeda iyo dadkeeda waa waxay ka soo galaan badda inoo soo dhaafaan, waa aada u sahlan tahay. Meelaha qaarkood markaad tagtid magaalooyinka oo tuulada tuulooyinka bari iyo waxaad arkaysaa yemeniyiintii markabkii kasoo degtay magaaladay dadka interaction sameeyna. Dekedaha xitaa airport-ka ma aha inaan keliya aan xoogga saarayna, dekedaha maraakiibta imaanaysa siday sheegeen wasaaradda shaqaalaheeda madaxdeeda bannaanka usoo baxayaan, dekeda waa soo galayaan dadka cuntay soo raadsanayaan, dadkay la sheekaysanayaan ma celin kartid. Laakiin haddii aad samaysid port unit oo iyaga qaabilsan markabka ugu taga soo jeegareeya qofkii laga shakiya la geeyo meesha ama meeshooda lagu celiyo. Cudurka coronavirus oo bilowgiisii ka dilaacay gudaha waddanka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa in xilligan uu si xooli ah ugu sii baahayo qaar ka mid ah waddamada caalamka. halkaad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay ku dhacay cudurka coronavirus laga helay dalkiisa maalintii shalay. Muwaadin u dhashay Sacuudiga oo ka yimid Iiraan oo soo maray Bahrain ayaa viruska laga helay kadib markii lagu sameeyey baaritaan, waxaana durbadiiba la geliyey karantiil. Coronavirus oo markii ugu horreysay lagu arkay China ayaa ku faafay in ka badan 60 dal, iyadoona cudurkan ay u dhinteen 3,044 qof guud ahaan caalamka. South Korea ayaa gashay kaalinta labaad dalalka sida ba'an u saameeyay xanuunka dadka qaba dunida lagu qiyaasay in ka badan 89,000 sida ay sheegtay hay'adda WHO. dalal badan ayaa xiray xuduudahooda cirka badda iyo dhulka ay la leeyihiin wadamada sida aadka ah u saameeyay coronaviruska, kuwaasi ay ugu horreeyaan China, Italy, South Korea iyo Iran. Ugu dambeyntiina ururka Taliban ayaa ku dhawaaqay inay dhammaatay xabad joojin dhinac xilli ay maalmo uun ka soo wareegatay heshiiska la saxiixdeen Maraykanka. Ururku wuxuu toddobaadyadii ugu dambeeyey u yeerayay weeraradii uu qaadi jiray ilaa markii dambe heshiis la gaaray. Heshiiska ay Taliban iyo Maraykanka kala saxiixdeen waxaa ka mid ahaa in wadahadallo nabadeed lala bilaabo dowladda ka arrimisa dalka Afghanistan, balse afhayeenka ururka Taliban oo isniintii hadlay wuxuu sheegay wax wadahadal ah inuusan dhicin ilaa ay dowladda sii deyso 5,000 oo maxbuus oo ay Taliban ka hayso. Heshiiska ay gaareen labada dhinac oo qayb ka ah mid la baahiyey waxaa sabtidii lagu saxiixay dalka Qatar, hase yeeshee Axaddii madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo warbaahinta u sheegay in dowladdiisa wax heshiis ah ku saabsan sii deynta maxaabiista ay cidna la gelin.